الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مركه هره الهي با مهدله وحسلاميا شركه قيمها بدن وفتيغان او هوغامينيا مدخوينها مدخوين كخين جمهوريه الصوماليلاند يغليسا وزيردا يا دمان حمناها كله ee gudiga taakulaynta abaaraha iyo dhamaan intina joogta salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh aan salaan ka dib ilaahay ba mahadle allah in soo waafajiyay maanta inaan isugu nimaadno xarunta gobolka togdheer burco ayna ku soo booqdaan gudiga taakulaynta abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland uu hoggaaminayo runtii farxad gaar ayay noo tahay inaad nagu soo booqataan gobolka togdheer iyadoo ay ka jirto abaar baaxad leh oo runtii ballaaran dadaal badan iyo firfircooni badanna runtii aad ka qaadateen sidii aad nagala qayb qaadan lahayd dadka baahan ee abaartu ay afaysay sidii loola dareen noqon lahaa loona gaarsiin lahaa wixii loogu talagalay mudane madaxweyne warbixinta gobolka togdheer sidaa ka warka haysaan waxaa jira abaar runtii baaxad leh oo saddex roobaad una di-in dayrtii hore iyo gugii iyo dayrtii dambe saddexdaas roobaad midna muu helin weel maanta biyo ku jiraan maadaama saddexdaas roobaad ayna di-in ma jiraan oo may jirin waxaa biyo dhaamisku bilaabmay bishii sagaalaad ee sannadkii hore ayaa biyo dhaamisku ka bilaabmay gobolka togdheer meelaha intiisa faraha badan maanta aynu taagannahay ilaa bisha sagaalaad biyo dhaamisku wuu socday falilaahi alxamdu waxaan rajaynayaa ilaahay mahadii in ilaahay naxariistiisa inoo soo dedejiyo dowladdu runtii aad iyo aad baa ka guddi ahaan madaxweyne aad u dadaasheen waxyaalaha runtii la soo gaadhay haddii aan halkan ka taxo ma dhammayn karno waxaan ka xusi karaa oo ugu muhiimsan biyaha iyo quudka oo cuntada ah iyo calafka wixii na soo gaadhay mudan madaxweyne waxaa dowladda naga soo gaadhay 500 oo booyadood ayaana soo gaadhay oo biyo ah waxaa kaloona soo gaadhay 2,500 qoys oo iyaguna aan u qaybinay deegaamada kala duwan ee gobolka togdheer ka kooban yahay oo aanu gaarsiinay 4-13 degmo iyo 5 tuulo ayaan u qaybinay sidoo kale sidii caadadeennu ahayd dowladdeenna iyo dadka muxsiniinta oo iskaashanaya waxaa iyagana nu soo gaadhay guud ahaan marka biyaha laysu geeyo booyadaha tiradooda waxay gaadhayaan 2,000 oo booyadood saamiya foundation ama world remit ninka la yiraahdo oo doctor axmed ismaaciil 600 oo booyadood ayuu maxay ahaateena soo gaarsiiyey sidoo kale dahabshiil wuxuuna soo gaarsiiyey $50,000 telesom oo $35,000 iyaduna na soo gaarsiisay doctor gabose oo isaguna $10,000 maxay ahaateena isaguna na soo gaarsiiyey sidoo kale hay-adaha gobolka ka shaqeeya islaamic relief hay-adda la yiraahdo waxayna soo gaarsiisay 337 booyadood hay-adda la yiraahdo safe children waxayna soo gaarsiisay 118 booyadood hay-adda la yiraahdo world vision waxayna soo gaarsiisay 203 booyadood jaamacadda burco oo kaga qayb qaadanaysa iyaduna taakulaynta abaaraha waxayna soo gaarsiisay 24 booyadood sidoo kale inta ilaa iminkana soo gaadhay aan ka xusi karo waxaa ka mid a 3,000 oo kiish oo calafa uu na soo gaarsiiyey ganacsade omar iyo 50 booyadood oo iyaguna biyo ah mudan madaxweyne inaha kole runtii na soo gaadhay inahaas ayaan ka xusi karaa runtii mar walba
iyo goor walba wayn wada joognay waynu wada xiriirinaynay mar walba meesha ay maraysay aad iyo aad baan dowladda ugu mahadcelinayaa iyo muxsiniinta kale oo runtii iyaguna ka qayb qaatay caadadeenna ayay ahayd ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan inaynu iskaashanno oo mar walba wixii yimaada ee dhibee jira aynu wada qaybsanno taasi waa tan maxay ahayteenay na soo gaadhay sidoo kale xaaladda iminka jirta mudan madaxweyne runtii waa mid aad iyo aad mar marka dambeysa uga sii daraysa qorshaha iyo howlaha noo qabsoomay ka guddi ahaan aan guddigan odayga u ahay ee heer gobol waxyaalahaan qorshaynay oo runtii aanu khibradda u yeelanay waxaa ka mid a beedhey maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan marka cala booyad waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga heer gobol maxay ahayteenay aan odayga u ahay oo iyagu har iyo habeen aan seexan oo intii abaartaasi jirtay habeenkii subaxii galabtii wakhti kasta sidaa maxay ahayteenay 93 booyadood marka ay baxaan oo deegaanadii lagu kala tagay ay tagaan 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayay waad garanaysaa culayska saaran sidoo kale waxaanu qoondaynay booyad walba siday meesha ay gaadhay guddi dabagasha oo tagta booyadaasi inay gaadhay inayna gaadhin iyo la socod arrinkaasa inuu maxay tahay dabagal aan ku samayno mudan madaxweyne waxaan mar walba diyaar u nahay dadkeenna dhibaataysan ee abaartu ay aafaysay in maxay ahayteenay arrinkaas aanu mar walba aanu u taagannahay aanu u shaqayno goor habeen iyo maalinba sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wakaaladda horumarinta biyaha ee gobolka togdheer oo runtii 5 ceel u diyaarisay iyadana in si joogto ah looga dhaamiyo oo booyadu ay uga dhaamiyaan si bilaash ah iyaduna ay maxay tahay uga dhaamiyaan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo iyaguna guddiga qaybka ah wax weyna runtii qabtay mar walbana iyagana u taagan inay arrinkaas ay qayb libaaxa ka qaataan mudan madaxweyne adiyo waftiga taakulaynta abaaraha aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa waan ku faraxsanahay inaad noo timaadaan inaad dareenkan runtii aad nala aragtaan dhabta ah ee jirta aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaasaan kusoo koobay anigu waxaan ka tegay odayaasha kalaa ku daray asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh